آدي آد نوفر حد قليل حرير أنا لا صوصي مسي هو يا سوماليات ولا الأضواء كبلا بيا مجا عاجي حرير كان لا صوصي مجا عاجي اسمه شاعة طلابة حرير كان يدلس اسمه وامد إنا كيجا كذا شيء حرير كاسوا إنا كيجا مركورة تكورر كيسك داود تيفيه دويان وحواركي أبارها آد كوتر هذا بدنا دعية وحوش على استينو كقيب قاطه حوره $1 أيو كيجا قيب قاطي تيفيه قرنكا كبعد مرلوات بيجوا نقدي في $1 هو يمحو ترى وأنا يعني $1 وحو ترى وحو هو waxaan doonayaa lacag inta ka badan inaad siiso si alla jigeed kamaan hoos qaadin ka bacdiinankii hadalkiisu uu igu soo noqnoqday isagoo murugaysan oo kalba murugoonay igu soo noqda waan u fuliyay inankaygana waa Mudasir Khadar waana la hadal doontaa ay Mudasir ka wararta had jaclaysta maanta inaad samayso maalin kasta waxaan arki jiray in xoolo dhintay iyo in hooyooyin gaajoon iyo caruur gaajoon iyo hooyooyin gaajoon waxba aan haysan wax kaliya tay cunaana ma haystaan maxaad sababta kugu kaliftay inaad kaga qayb qaadato waa baahida aad aragtay soo maaha ha hore muga qayb qaadataa abarta ha waxaan soo bixiyay $1 maanta waxaan sidaa haddana maanta lacag baad sidaay oo guddiga abaaraha ku wareejin doontaa soo maaha haye dadka ku daawanaya Soomaalida bal ka waran maxaad ugu baaqi lahayd ama aad u sheegi lahayd maadaama abaari aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato horena aad uga qayb qaadato waxaan ku odhan lahaa in hurdada ka kaca lacagta aad jaadka siisanaysaan aad shaqaysataan jaadka aad siinaysaan jaadkaas siinaysaan dadka wax ka siiya gaajoonaya ilaahay khayran siiye ilaahay ka yaabo waayahay bal markii aad dareentay ma habeenkii raashinka markaad cunayso maxaad mar walba kugu soo dhaca waxaan sidaa mooga qadaaba cuntada mooga qadaaba cuntada ayaan sidaa marka bal adiga aad u daayar oo yaani jeclaysatay inaad abaaraha ka qayb qaadato xiriir baad nala soo sameyseen bal ka waran Dasiro waxaan dad bulshada waxaan ka odhan lahaa hadda lacag baad sidaa aad ku wareejin doontaa guddiga abaaraha maxaad marka jeclaan lahayd inaad guddiga abaaraha u sii sheegto aadna markaad u tagtana aad fari lahayd maxaa ka mid ah waxaan ka odhan lahaa in waxaad iigu dacaysaan inaan shakhtar sidiisoo kale noqdo maxaad noqotid يعني igu dacaysaan buu yidhi waxa igu dacaysaan insha Allah inaan shakhtar roo kala noqdo sheekh dirro kale culimada waaweyn ka mid noqdo ayaan codsanayaa bal ka war inankaaga wuxuu ku dhiiray inuu abaaraha ka qayb qaato ma idinka ku dhiirigelin mise isagay ka soo gooday maya anaka nagamay soo gelin waxaanu dareenana ma ahayn TV-ga qarankana lama socon habeenku yimid meel kale aan joogay inankii baan yimid wuxuu TV-ga qaranka waxa ka socda si layfa lacagta la iska guraya waxaan doonayaa hooyo $1 inaad siiso waan ogolaaday $1 baan diray wax saasa laakiin kamaan soo qaadan oo macna leh ka bacdi uu igu soo laabtay wuxuu igu $1 muxuu tara waan u sheegay wuxuu tara $1 wuxuu waxba kamaan geysan murugaduna wax iga hadhaysa maaha hooyo waxaan doonayaa inaan abaaraha wax gaarsiiyo dadka qeyrkii carruuraha yaryar inaan wax gaarsiiyaan doonayaa bulsho badan baa ku daawanaysa walaal maxaad ugu baaqi lahayd wiilkaagii maanta wuxuu ka qayb qaatay abaar hore uga qayb qaatay hadda lacag buu sidaa lacagtu sidaan wuxuu doonayaa inuu uga qayb uu daro guddiga abaaraha sidaa daraaddeed maxaad baaq u jeedin dadka ku daawanaya dadka Soomaaliyeed horta baaq u jeedinayaan iyo muslimiinta waxa leeyahay dadkeenu haddii la isku tago abaaraha horta Ilaahay baa abaaraha saari kara laakiin haddii la isku tago kulli awood weyn yeelan karnaa haloo gurmado haloo kaco dadka baabaayo jilicsanay noo baahan ayaan oran lahaa aad ma santaa Mudasir ugu dambeyn maxaad u sheegay dadka ku daawanaya waxaan u sheegi lahaa jaadkan qashinkan aad cunaysaan aad ku sakhraamaysaan intaad iska daysaan dadka wax ka siiya lacagtiina Ilaahay ka yaabo inta jaadkan iyo qudhanka ka dhargeysaan dadka abaaraysa wax siiya الجزيرة نيوز برضو وضع وتاع حرير بعد نلا صوص ما اسمه قال الله إنه تبينا واركتي الجزيرة نيوز كورن أدبي في عنطي
aad baa umahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa daawadayaal muuqaalkaasi maanta xiriir ay nala soo samaysay hooyo ka mid ah hooyo Soomaaliyeed iyo wiilkeeda taas ay jeclaysadeen in ay u bandhigaan arinta ay damacsan yihiin in ay fuliyaan Mudathir waa in aad iyo aad u daayar lacag buu waalidkiisa ka soo qaaday maanta wuxuu jeclaysay inuu ku wareejiyo guddiga abaaraha muuqaalkaasi waxaanu jeclaysay in si live aad u daawataan muuqaalka xigaan waxaan rajayn doonaa isagoo Mudathir oo wareejin doona lacagtaasi ugu talagalay abaaraha inaan idin soo dabino halkaasi waxa uu maanta si wada jira u wada joogaa Mudathir iyo hooyadii oo jeclaysay in ay ka qayb qaataan abaaraha inta muuqaal kan lamid aan ku kulmi doono waa Axmed iyo Mudathir hooyadiis oo idin leh sidaasi nabadgelyo.